wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ka daafur tababar ay qaadanayaan howlwadeennada warbaahinta ka howlgasha gudaha maamulkaasi Jubbaland. Tababarkani oo ay iska kaashanayaan wasaaradda warfaafinta Jubbaland iyo hay-adda UNSOM ayaa lagu wadaa in muddo 3 maalin ah uu ka socdo gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka u ah maamulka Jubbaland. سليمان محمد محمود وزير كورفافينتا يهنونين تتوينها مامول كجوبالان ايا كولادر دارمية دمان هول ودينا دا إن حل اسكساران شقوين كاي وهايان بلشادا وحا او نشاقي إن اي وحكا برتان تو بركان اي كود اخمان بحا شرفي اها انا كاقب قلو وان محاتر هذا فورو ان اقول زويدار سيغان لو قبنا ايو صحفيين تجوبالان ka kooban maxaa tirada hablo iyo wiilal waxaan ugu mahadcelinayaa Ilaahay nabadan ugu kulmiyay isugu nimid. Intaa kadib waxa meesha la isugu yimid waxay tahay barnaamijka waxaa wada ururka saxafiyiinta qararka maxaa tirada Soj iyo Amazon. Barnaamijkan wuxuu quseeyaa 2 qodob ama wuxuu daaran yahay 2 qodob. qodobka koowaad in aqoon kororsi la siiyo saxafiyiinta Jubbaland. Qodobka labaad in saxafiyiinta ay bixiyaan message ah inay maxaa tiraahdaa qoondada haweenka 30% ay maxaa tiraa gaarsiiyaan dadweynaha ama odayaasha dhaqanka ama bulshada reer Jubbaland in loo ogolaado xuquuqda ay dumarku ku leeyihiin. Kariye Cusmaan Cabdi Zaki Soomaali, warbaahinta City. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacag kaagama baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.